magacay waa Dr. Maxamed Caraale ahna dhakhtarka kaliyaha isbitaalka Dalmar. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan ugu faa'iideeyo anagoo ka faa'iideysanayo maalinta kelida adduunka oo loo asteeyay 9 March 2023. sidaan ognahay xanuunada kaliyaha waa xanuuna soo laabto kuwaasoo ku sababa qofka akhiiran inay kaliyaha shaqada yareeyaan. sidaas awgeed anagoo haysana munaasabadan ka faa'iideysanaya munaasabada 9 March 2023 waxaan rabaa inaan ka wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed dhibaatada u keeni kara xanuunada kaliyaha ee ka mid yihiin sida sokorta, dhiigkarka, dhagxaanta kaliyaha ku sameysmato, cayilka faraha badan leh, infekshanada soo laabto kaliyaha ku dhaco, xanuun baabi'iyaasha dawooyinka sida ahdaafka loo isticmaalayo iyo dadka oo aanan cabaynin biyo ku filan. intaba waxay sababi karaan ama keeni karaan xanuuno raago oo ku dhaco kaliyaha kuwaasoo akhiiran ayagana keeni kara xanuunadaas raago qofka markay ku dhacaan inay xanuunada sii dhibaateeyaan jirka intiisa kale oo ay u weyn yihiin wadnaha, sanbabada, nerveska jirka ama difaaca jirka qofka inuu hoos u dhaco kaasoo u nugul qofka inuu ku dhaco wax kasto. sidaas awgeed anagoo ka faa'iideysanaya mar labaad iyo mar saddexaad munaasabadan 9 March ee loo asteeyay World Kidney Day ama maalinta kelida adduunka waxaan kula talinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed khaasatan dadka qaba xanuunada kaliyaha inay ilaaliyaan badqabka kaliyahooda, lana socdaan caafimaadka kaliyahooda, xiriir joogto ah ay la yeeshaan dhakhtarkooda una kontrolaan in ula socdaan si aysan kaliyahooda dhibaato ugu gaarsiinin xanuunada ay qabaan awgeed. Assalamu alaikum. My name is Muhammad Javed and I am HOD Dalmar Teaching Hospital, Department of Dialysis. Today is 9th March 2023, World Kidney Day. So for this opportunity, I have advice for dialysis patient must be continuous dialysis treatment regular basis to prevent for further organ failure. Thank you so much. Dalmar Specialist and Teaching Hospital. Higsigenu wa caafimaadkaaga.